magacaygu waa cumar ismaaciil baaruud xaj cumar uun baa la yaqaanaa waxa aan ku dhashay meel la yidhaahdo warmo cadeeye oo gumaca buulalay dacalkiisa ah ahna meel ka tirsan togdheer burcana kaga toosan xagga hawdka nin ku barbaaray reemihii xoolo raac xoolaha markaan leeyahay waa adhi iyo geel ha aruuriyo ha maalo ha ka shaqeeyo ha daajiyo ha milxiyo waxaas oo dhan baan ku soo koray iyo miyi iyo hawsha uu leeyahay miyigu xitaa waxaa ka mid ahayd abaarsiga cas la odhan jiray libaax intaan godkiisii ugu galay baan ilmihii yaraa ka soo xaday oo kala cararay ilaahayna igama daba keenin waxaan ka iibiyey magaalada la yidhaahdo beer rubad iyo badh baa layga siistay aanana timir iyo subag siistay markaa nin miyi baan ahaa xoolo raaca halkaas buu ahaa meeshaan ku koray waxay ahayd 1970s anigoo wiil yara waxa aan uga soo baxay in aan u shaqeeyo qoyska iyaga aabbahay hooyaday walaaladay waxay noqotay markaas in aan soo dhoofo intaanan soo dhoofin lacagtaan ku imi waxaa ka mid ahayd waxaan ahaa nin kooraha qora mooyayaasha qora tiirarka makhaayadaha geeyo ka iibiya udbaha iibiya maxaan ku dhahaa sarabka iibiya lacagtii aan kaga imi markaas waddanka shaqadaas aan qaban jiray ayay ka mid ahayd 1970s baan soo galay cadan laba sanaan joogay halkaas shaqo caynkaasa kama qaban gaalada la odhan jiray dharkooda ka soo qaad niman la odhan jiray doobi doobiyaal oo dharka mayri jiray aan ka soo ururin jiray shaqo intaasay ahayd intaanan waddanka ka soo bixinan cadan joogay baan dadka waxay bal saddexdayda magax siday u qormaan itusa waxaa la itusay siday u qormaan aniga sumad unbay ii ahaayeen wax la kala yidhaahdo ma aqoon wax alla waxayeen laakiin saddexdii magacoo qalqallooco oo sumad ii abaan la soo galay ingiriiska 1910s innaga oo aan dowladnimo helin bishii 1910s 1910s cilmi maan soo dhigan wax maan soo dhigan waxba maan soo baran juscame ayaan qaadan jiray cadan markaan joogay waa tukan jiray markii aan soo galay ayaa waxaynu rumaysan nahay dumarku ragga hadday taabtaan in salaadu kaa jabto aloo iska tukada ayaa lay diraa dukaamadu layidhaaha wax ka soo iibi naag baa joogta sarifka ayaa ii soo celisaa sacabkay taabataa dabeetana waxaan ku talagalaa in salaadii dee jabtay shaydaankii ugu weynaabaa ii yimay wuxuu yihi war salaad naagi daba joogta tukan bay sida iskaba daa horta taasutii ugu darayd bay ahayd oo salaadii horta halkaasay isku taagtay haddaba qorshihii aan ku soo galay oo shaqo doon ahaa dee ina yaroo aan afaqoonin oo ilbax ahayn oo waxba ka garanaynin ayaan ahay oo badhexdeed lagu tuuray taasaa ugu darayd haddaba markii aan imiye lay geeyey dowladda hoose dadka lacagta iyo wax siisa ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo saxeex halkan magacaaga ku qor saan u sheegayna cadal markaan joogaa warbal ii sheega sida wax loo qoro dee waxaan garanaya ma ahay waxbaa la ii sheegay saddexdii magac sumaddii bay aniga ii tahay wixiiba xariiqay dee dabeetana waxaa la yidhahaa waa kaa bixinaynaa waxaad cunayso lacag yar ha ahaato qorshihii marka aan ku imi midduu igu qaatay ila af ma aqaano nin weyne xoog le mayhi laakiin waa iska nasiibsaday inuu raganimadii miyiga unbay eriyeysay markii dambena waxaan helay daaro dhaadheeroo shafiil ku yaalla ayaan shaqo kuuliya ka helay waxay iigu darayd markaanu guriga isugu nimaadno waxaanu isweydiin jiray war ingiriisi maxaad soo barateen dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ninkii madaxda ahaa wuxuu igu yidhi ofiska tagoo waxaad ii keentaa wax la yidhaahdo white joke dabeedna waxaan aqaana ma maqlay ma ah dabeedna ofiskii waan gartay white chalk ma garanayo waxaan isyidhi intaanad ilaawin carar white chalk white chalk white chalk saan guroo si aan saa u lahaa baan ofiskii imi
ninkii ofiska fadhiyay karaaniga ahaa baan markii albaabka furay yidhi white chalk markaasuu wuxuu yidhi white chalk aan yidhi white chalk tamaashiir buu soo saaray intuu furay maqsin yar ilaa wuxuu waa tamaashiir waa tii caddaydeel wax lagu qori jiray maalintaas haddaan dib ula noqdo weli maan rumaysane ninkii madaxda habeen u geeyey ninkii wuxuu yidhi mahadsanid markaasaan ogaaday in aan shaqo sameeyey habeenkii markaan gurigii tegay baa nin walba war maxaa keenteen nin waliba wuxuu anigu xumahay waxaan dee anaa mid soo bartay oo maxaad soo baratay dee white chalk garta dee white chalk waa la garan waayey waxaan idhi dee waxa weeyaan tamaashiirta cad ee wax lagu qoro habeenkaa markaa qoladaa dee aniga cirka la tegay ilaa waxbaan soo bartay waxaa jirtay had iyo jeerbade inaan qorshe ku soo dhoofno qorshahana dadkii waddanka ka soo noqday ayaanu sheekadooda qaadan jirtay markaanu waddanka nimaadnana kuwa jooga ee yaqaan baan wax weydiin jiray markaa nin oday baa wuxuu igu yidhi imise sanaad ku soo tala gasho markaasa waxaan ku idhi saddex sano markaasu yidhi saddex kalena ku darso markaasaan ku idhi war maxaad ii habaaraysaa ku darsan maayo waad joogi markaasuu yidhi lix sano ayaa ii dhammaaday waxaa caddaatay ninkii hadalkii uu yidhi inuu run noqday waayo nin waayo araga buu ahaa markaa dee marka iyaga horena qorshe soo kumaanu iman qorshihii hadduu kuu hagaagi waayo waynaad bedesho oo qorshe kale u bedesho markaa lix sano saddex baan kusoo talagalay lix bay maraysaa xaggee wax laga qabanaya qorshihii caynka ahaa markaasna waxaan ka fikiray haddaba laba inaan kala doorto inaan waxbarasho ku dhaqaaqo oo ay toddoba sano igu qaadato nin yarna waan ahaa oo markaana laga yaabo inan yaroo filinji inay dee gacanta ay qabsato mid waa kaa ka kale waxa weeye waxaan idhi haddaan xajo ka waran sanadkaa oo intaan xajo soo guursado oo toddobadaa sane aan sheegaayo ilaahay isiiyo toddoba caruura labadaa kala dooro waa qorshaha iyagu sidii uu u dhisnaan jiray weeye waxaa dhacday inaan soo xajay lixdankii inaan guursaday waxaa dhacday toddobadii sannadood in toddoba caruurda ku dhalatay marka aan ka hadlayo dhoofkan iyo dadka soo dhoofaya dee horta rag ayuunbaa soo dhoofi jiray raggaasuna waxay u badnaayeen reer togdheer ayay u badnaayeen iyo dad isyaqaan bay ahaayeen waxaanay ahaayeen reer waqooyi boqolkiiba sagaal iyo sagaashan reer waqooyi bay ahaayeen waxaa ingiriiska imanaayay dumar ma aanay imanaynin waxaa jiray kontonnadii laba dumara la sheegi jiray oo waddanka yimi oo raggoodii keeneen markii dambena saddex bay noqdeen ma aanay jirin dumarku waxyaabahan aanu u noqonayna ee keenaya noqoshada iyo qorshaha la samaynaya waxaa ka mid a dee xaaskii ninkii xaas ka yimi saddex sano wax ka badan maqnaan maayo ama laba wax ka badan qorshaha kaasaa kugu khasbaaya markaasna markaanu joogno ee shaqaysano ninka dhaqso waxu helay ilaahay wuxuu dhiibaa saddexiyo ma joogi jireen goorta wax hela ayuu noqon jiray wuxuu doonayaana waxay ahaan jireen waa inaan geel iibsado waa inaan guursado waa inaan qori iibsado qoriga kan dee meeshaaba libaax iyo balaayo baas ay ka buuxaano haddaan dagaal dadiiba ku helin qoriguna waa waxaad u baahan tahay mar hore waxaan taabtay inaan salaadiiba ka tegey keligayba maahee wax tukadaba waa nagu yaraayeen oo dee diin maanaan aqoon dhinac baanaan ka aqoon waxba maanaan akhrii jirin laakiin dee wixiina lasoo baray ee waalidkana soo baray oo diinta ka mida way qiinay waa sidanay waxaa ka mid ahaa waxaana la odhan jiray haddii duqsigu caanaha kaaga dhaco muquuriyo wadageli waayo labadiisa baalbuu midna caafimaad ku sidaa midna cudur ku sidaa islaamka diinta caynkaasa waanu wadan oo dad muslimno xishoodaanu ahayn laakiin annaga diinta waxaa nagala xoog weynaa magaca soomaalida oo aanu ilaalino oo aan la odhan soomaali baa waxaa xun sameeyey waxaa ingiriiska gaalada magaaladan joognay askartu waxay odhan jireen soomaali haddii lasoo qabto waa un dagaal wax kaloo nin soomaaliyeed sameeyey ma jirin xariir baana waxaa ka ahayn soomaalinimadaanu ku wacnayn soomaaligu ninka ninkaa soomaaliyeed ee shaqada waayo muddo joogay hadduu arrado ragga kalaa
isaga guri jiray lacag oo dhar u iibin jiray. Hadduu xaas ka yimi oo muddo dheer joogo, waa la dhoofin jiray, waa loo qaadaami jiray. Waxaan xasuustaa nin mala ama laba caruura ama saddex ku dhalay dhoofiskii la dhoofinayay. Waxaan ahayn Soomaali isjecel, Soomaalinimo, dadnimo ayaanu lahayn. Runtii dad xishood badanna waanu ahayn. Laakiin de cilmi kale oo waxbarasho ah maanaan lahayn. Waxaan xitaa xasuustaa shaqada, waxaan xasuustaa meel laga shaqayn jiray oo nin baa tegi jiray Ingiriisida yaqaan oo carabta dhulkaa ka yimi. Markaasu wuxuu sheegtaa Maxamed Yuusuf oo kale magaca buu sheegtaa. Markaasaa la birto shaqada kaalay. Maalin dambe isagoo si kale isu ekeysiye tagaa Xasan Maxamed oo kale uu sheegtaa. Markaasaa la birto kaalay. Maalinta dambe haddana isbedelay oo dhar kale iyo magac kale uu sheegtaa. Markaasuu haddana magac kale waa saddex. Marka subaxii ay soo galaan shaqada, nin hore shaqo u arkay maahae, shaqadiiba isku khaldanta. Markaasaa dadkii waxay yaabaan. Ninkan ninkii afka ku hadlay afki garan maayo, shaqadii garan maayo, war waxana waa maxay. Markaas deegaaladu way iska wacnaydo, waana loo dayn jiro wax la eriyo may lahayn. Laakiin de nafta haysay waxaan wax ku qabsano oo kale. Dimaanaan hortii haddaba Soomaalida badan soo gashay sagaashanadii 80-nadii intii u dhaxaysay dad badan inagu soo biireen. Horta dad wacan baanu ahayn marka iyaga horo isu qaba. Beentana maana noqon. Qaxoontigii markuu yimi waxna waa nooga reeyeen, waxna waa na yeeleen. Maxay nooga reeyeen? Horta af Soomaaliga aanu ka nimi iyagoo iyagu wata ayay noola yimaadeenoo waxaanu ilowna wayna xasuusiyeen. Dumarkiina de waa naga daba keeneen inaa dumarna laba joogin hablihii iyo dadkii waa naga daba keeneen. Labadaa xaalo waa laba ayna tareen. Midba haddaba ka darraydoo waxayna bareen beenta iyo tuugadayna bareen oo aanay noqon annagu. Mochi meel ku soo barteen horta arrinkaas waana bareen. Midda kalena soo korodhayna dii annaga dumarbina lama dumar badan inaylama joogin way yaraayeen wax isqabtiya wax kala xanaaqa way yaraayeen may lahayn qaad iyo waxaana may lahayn. Kaana way soo kordhiyeen oo qaadkii markii ay cuneen ayay dee iyaga isqabteen. Marka waan maqlay rag badan oo dumarka eedaynaya laakiin dhibaatada kelmaddaasa ugu horreysay mala af aan Soomaali ahayn aan ku hadlo ahay laakiin waxaan u jeedaa de ragga ayaa la yiri reerka hogaamiya inkastoo halka kan lagu sinmayo dee qof walba shaqadii Ilaahay siiyey aanu qabsan wixii isku darmeen. Kuli bishii 1990 bishii 9-aad baan soo galan idinku idhi. Haddii bishaas lagu daro waa 6 sano intaan Ingiriiska joogay. 6 sano weeye. Lixdankaas caruurahayga Soomaalidu dhashay hooyadu waxay soo raaneysaa ka ku raagay meelaha mid cad unba meelahaase. Soomaalidu dhashayna 50 da'du way dhaaftay. Waxa weeye markaas gaalo waa la soo shaqeeyey, ilaa waqtigaas waa la shaqeeyey, dhulka xeebta waa kala shaqeeyey, badda waa kala shaqeeyey, university-yaash waa kala shaqeeyey, arrinkan soorta wakaal loo yaqaanay xanaanada waa kala shaqeeyey, meelaana kala shaqeeyey, dowladda gudaheeda markii ay qaxoontigu yimaadeen waan kala shaqeeyey, oo weliba aad iyo aad iyo aad aan kala shaqeeyo aan dhex galay. Haddaba waxaan halkaa ka taabsiinayaa geel jiraa markaan ahayn waxaanu geela ugu heesi jiray nin gabdha leh iyo geel jir wacad ma leh gaalo deris ma leh. Milkaan uga jeeda waa gaalo deris ma leh. 60-kaas sano inta yara ka dhimantay haddaan la joogay gaalo. Gaalo deris ma leh. Gaal Ilaahay diiday hore meel loogu maro ma laha. Waan arkayaa Soomaali badan oo doonanaysa madaxnimo doonanaysa. Waad arkaysaa kuwo ka mid noqday oo lagu faraxsan yahay. Waxaase ay noqotay gaalo markaan la shaqeeyay gudaha u galay ee guryahooda arkay ee aan ofiisyadooda madaxdooda arkay waxay i tustay Islaam iyo gaalnimo kala dooro. Islaam baan doortay. Macnuhu waxa weeyaan hadday casimada leeyihiin waa inaad ka mid noqoto. Hadday khanaasiir iyo beleleyin waa inaad dhex gasho la shaqeyso. Marka iyagii unbaa soo baxaysaa.
culimaduna inay tiri inay inoo sheegtay qof waliba lix cidda uu uu ka mid noqdo ayuu hadhowtana lasoo xaadirayaa. Haddaba reer miyigu waxay odhan jireen wax isagoo toddobaatan jiray, toddobaatan baan jiray ama siddeetan, waxa aanan u soo taagnayn odayna ii sheegin. Waa sida laibariga waxa loo yaqaano odayna ii sheegin. Haddii aan intaa jiray joogay cibrigaygaala aanan idiin sheegin uu intaade ka badan yahay. Waxaan dadka muslimiinta ee soomaalida a kula dardaarmayaa war horta diinta islaamka adkaysta haddaa qurbaha joogtaan, si aa uga baxsataan gaalnimada iyo dhibaatadeeda. Waano ilaah baa inoo sheegay, nebi maxamed inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam, qur-aanka iyo sunnaha qabsadoo ku adkaysta baa layna yidhi. Ninkii kaa ka tegey dee wuu luma suurat alcasr baa inoo sheegaysaa. Waxa aan leeyahay si xun baa loo sii socdaa, khatar baa lagu jiraa, dadka dalka laga noqon maayo waa la degayaa. Tala horta waxaan siinayaa dadka reernimo iyo baynu daba soconnaa iyo dhaqan qurbe haddaynu nimo sheeye u nimin, gabdhaheenna hableheenna inamadeennu shisheeyay keenayaan oo guursanayaan, talo waxaan ku siinayaa ha noqdo mid muslima, mid muslima. Ninka kuu imanaya ininta kaa guursanayaa muslim ha noqdo, ka inanku kuu keenaya inantu muslim ha noqoto. Waxaa waxa aan u leeyahay waaya aragga aan u ahay afar awow baan marayaa imanka, afar baan marayaa. Kuwan awowga u ahay ayaa sii dhalay, waana ilaa malaa 14-15 kuwan awowga u ahay, waana dad wada muslimiina qolo walbana sida United Nations-ka oo kale weeyaan, raallina waa ku ahay. Laakiin waxaad ogaataa go'aya absensiyadaadi way go'aysaa, waa la waaya. Dhaqankaagii adigu aad wadateyna waa la waaya. Haddaba sidii aan u lahaa wax qorsho samayso, qorsho samaysta oo Soomaaliyay ha noqoto ubadkiinnu iyo kuwa idiin keenaya kuwa muslima. Waxaan kaloo leeyahay wada shaqaysta hooyo iyo aabo iyo ubad, wada shaqaysta ilaahay dartiina u shaqaysta, qurbe way idinka nabadgeliy markaa iyo shisheeye. Haddii aad ka tagtaan dhaqanka laftiisa wanaagsan ee Soomaalinimada ah, diintu ka mid yahay. Waxaan leeyahay diintiina haysta, dhaqankiina wacan haysta.